بسم الله الرحمن الرحيم كنا تو عنا وناكسن هذا وضيع لجستيال هلك ما تلفيش كقرن كوسود وهذا برنامج ككل كتطبيقات كا وات كلاس عطان تطبيقات والبحر اللي كانوا كلا تلفيش كقرن كا تطبيقات كان برنامج كي نوح ندير ده كوسارنا أرمى هذين عملية ده ينقص لقيمة كل دون وكل قاعدة دونا وحنا مرتي يجوها برنامج كتطبيقات كانوا يلغب قليا وزير كحجان كا وزارة ده عملية ده حكومة ده فيدرال كي سوماليا بروفيسور عبد الله الشيخ علي قلوعو وبرنامجك يقولوا فلان يا سؤالها كيمان دونا دوينه وحي نرس وذاك دونان يقولون تلوين سؤاله يقول قطت كتلفون كان جلسوا حريري كره هل كداود يا شغارنا أنا جلسوا عن كران إذا جلس يا شباب بره هنا دين عبر شدة مركز الوزير وكم حسن تهاي سداد سؤال جبتي عسوما دينا وحربنا هناك مريض سوماليا قيبك الدون أيو اللي هي marka kuwaad tii aan ku bilowno waxa jira olole ballaran oo wasaaradda maaliyadu ay ka shaqeynayso la xiriira sidii Soomaaliya deemaha looga cafin lahaa runtii meelo marxalado kala duwan maraya barnaamijka deen cafinta Soomaaliya hadda xagee maraya bismillaahir rahmaanir rahiim oo mahadsantahay shacabka Soomaaliyeed waxaan la jumaa wanaagsan runtii waa su'aal aad muhiim u ah shacabiga inuu ogaado ay habboon tahay. Barnaamijkaas waxaa la yiraahdaa SMP uu ku magac dheer yahay waa barnaamij nala wadaan qolooyinkan bankiga adduunka iyo sanduuqa lacagta adduunka laba hay-adood oo kala duwan wey. Barnaamijkaas waxa weeye barnaamij heshiis dowladda Soomaaliyeed la gashay hay-adahaas caalamka ee ilaaliya dhaqaalaha adduunka sidiisaba ma aha Soomaaliya kaliya dowlad kasta ayay la shaqeeyaan hadba heer waxay ku xiran tahay heerka dhaqaalaha waddankaas uu joogo ayay kala shaqeeyaan anagu dagaaladii oo ku burburay dhibaato weyna dhacday hay-adihii dhaqaalaha maamula ay waa burbureen in dib laga soo bilaabo ayay noqotay barnaamijkaas wuxuu soo bilaabay 2012-13 dheeraado waa heshiis ay labada dhinac gaaraan qaybtiisii ugu horreysa ayaanu hadda ka baxnay waxaa gacanta lagu hayaa waa qaybtii labaad oo aan filayno bisha juun aanu soo foole in uu bilowdo wuxuu leeyahay barnaamijku tallaabo tallaabo loo soconayo qayb qayb qaybtii ugu horreyd alxamdulilah waa ku guuleysanay waa naga dhammaaday hadda wasiirkeenna wuxuu ku maqan yahay magaalada nairobi waxaana la jira farsamayaqaanadii aqoonyahanadii wasaaradda maaliyadda bankiga iyo qorsheyntaba in ay diyaariyaan ay kala heshiiyaan IMF iyo World Bank waa qaybta labaad ee barnaamijka barnaamijkaasu wax saas ah waxa weyn ugu weyn waxay tahay dib u dhiska hay-adaha dhaqaalaha waddanka gacanta ku haya gaar ahaan wasaaradda maaliyadda bankiga dhexe hantidhowrka guud iyo wasaaradda qorsheynta waa inta dhaqaalaha dalka midba dhinac uu ka soo galaa dib u habeyntiisa waxa weeye qaabka loo maamulayo ama loo soo xareynayo dhaqaalaha dowladda Soomaaliyeed waxaad arkaysaan in wasaaradda maaliyadda ololaha ugu weyn ee la arkahaya SMP-ga magaciisa waa la maqlay waxaa ugu weynaa waa canshuur aruurinta canshuuraha oo dadka u maleeyeen in la iskala soo booday keliya maaha waa wax barnaamij qoran oo ay nagu ilaalinhayaan oo heshiisna aan kula galnay bankiga adduunka marka qaybtiisa hore waa dhammaatay qaybtii labaad weeye oo kasii dhib badan kii hore marka qaybta labaad lafteeda inkastoo aan la gaarin hadda maxay uga duwan tahay qaybta labaad sidee noqonaysaa qaybta labaad waxay uga duwanaanaysaa kulli waa maqasheen waa waxyaabaha ugu waaweyn in dib loo sameeyo rabto waxa weeye bankiyadeenna in dib loo dhiso ayaa ka mid ah bankiga dhexe dib u dhisidu maaha dhagax la dhisaayo waxa weeye maamulkiisi iyo xiriirka adduunka ula leeyahay intaba waxaa ku dhex jira waxa weeye waa aragteen shilin soomaaliga waa dhumay oo maanta midka makhaayadda fristo koob shaaha cabahay iyo midka caseeyaha iyo soo tuur
arrintu isu bedeshilin soomaaligi waa ka dhumay dalka, waa ka baxay, wax yara ayaa isticmaala. Sidee loo soo celiyaa heybadii? Waa calaamad, waxay ka mid tahay waxyaabaha dowlad lagu karto oo lacagta ka mid a, sidii lacagta dib loogu soo celin lahaa ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a canshuuraha hadda aynu qaadno, dadku waxay la tahay in canshuurihii oo dhan la qaado, lama qaado canshuurihii oo dhan, in dib loo soo celiyo canshuurihii dowlad ay leedahay. Dowlad ma aha, dowlad soomaaliyeed kala nili, dowlad canshuurtii ay qaadi lahayd in dib loo soo celiyo. Waxaa ka mid a dib midaynta canshuuraha oo aragtay oo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe isku si uma qaadaan canshuuraha. Canshuuraha in la mideeyo, in la mideeya ku jirta oo ka jiraysa, iyo wax la mid ay shuruudo kale ay la iman doonaan. Waay tallaabooyin badan uu leeyahay, sax waay, laakiin shuruudda ugu weyn ee hortaala Soomaaliya si deymaha looga cafiyo maxay tahay? Shuruudda ugu weyn Soomaaliya deymaha cafintooda ma fududa, waa 6 bilyan oo dollar. Waa waqti aan u malaynaha xataa aabaha inuusan dhalanin lacagahan, lacago isku ururay weey. Sanad walbana waxaa fuula interest wax la yidhahdo. Shuruudaha waxaa ka mid a in ugu yaraan aad soo gaartid waxa la yidhaahdo balance of payment, macnaha waddanka waxa uu diro iyo waxa soo gala at least inay siman yihiin kharashkooda, macnaha waxa uu diro inay dabooli karaan kharashka daakhilka. Arrin dhow maaha, dadku inay fududahay umalaynayaan. Wax badanana hortaagan, sida nabadgelyada hortaagan, dowladnimo meel kasta canshuur kama qaado, waa loogyahay. Marka tallaabooyinkaasoo adag ayaa naga horreeya oo in lasoo ururiyo canshuuro fara badan oo kala duwan oo iman doona, canshuuraha oo la simo. Caqabadaha haddana haysto taagan wey, in laga bax loo baahan yahay. Dee aqoonna waa u baahan tahay, had adeega u baahan tahay, idaacadnima u baahan tahay, nabadgeli dalka inuu noqday u baahan tahay. Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Marka deymahan Soomaaliya runtii aada sheegtay in waxyaaba aada u adag ay hortaagan yihiin si looga gudbo, haddii laga cafiyo oo shuruudaha Soomaaliya ay ku guuleysato inay ku gudubto, fursadaha hor yaalla dalkan maxaa ka mid a? Fursada waaweyna hor yaal. Waxa weeye waddanka wuxuu awood u heli karaa inuu horumar sameeyo, maadaama aanan dayn lagu lahayn, ama haddiiba laga cafiyo ama uu iska bixiyo dayn, wuxuu fursad u heli karaa horumarin weyn dalka inuu ka samayn karo, in dowladuhu ay ku dhiiranayaan Soomaaliya inay dayn siiyaan. Wadogta oo nin dayn kugu leh, dayn labaad isii way adagta si lagu helo. Laakiin haddaad dayntii aad iska bixisa, ama sida dhabta ah ilaa xad aad yaraysid daynta lagugu leeyahay, waa lagugu aamini karaa dayn in lagu siiyo. Taasi loo gaarana waxa weye, waa in la dhiso dhaqaalihii dalka, waa in la dhiso hay-adihii maamulka gacanta ku hayay, waa in la dhiso aqoontii, waa in la dhiso adduunka. Maanta waa ka tegay wixii warqadaha looga shaqeeyo, computerized, waxaanu isu jirnaa cer iyo dhul. Marka waxa weeye wax dowladda keliya u yaal maaha, shacbiga Soomaaliyeed haddaanay usoo jeesan inay dhaqaalahooda dhisaan, maaha canshuurta lala baxsanaayo iyo kontrabank inta laga raadinayo lacibsaqiir. Marka shacbiga Soomaaliyeed ayaa loo baahanya dowladda Soomaaliyeed inuu ku garab istaago in qarannimadeedii ay soo celiso jabuuxda. Hadda waxaanu haysano waa calan iyo dowlad, awooddii dowladnimo lagu dhaqaajin lahaa dhaqaalaha wey. Dhaqaalahaasna wuxuu ku iman karaa in aynu u jeesano dhammaanteen si aynu xariga dhuunta noogu xulno daynta la yidhaahdo, aan isaga bixinno ama aan gaarno heerna la yidhaahdo yes, nimankii waa dadaaleen, maanta heerkaasi jooga, wax waa la siin karaa, dayn waa la siin karaa, isku maamuli karaan. Taasaa loo baahan in la gaaro. Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Arrinta diinta todobaadkan, haddii aan dhinaca kale ka fiirino, waxaad tagtay Baydhabo oo safar aad ku tagtay. Safarkaaga muxuu la xiriiray? Baydhabo maxaa kasoo qabatay?
wasaaradda maaliyadda lacag leh ma maamusho. Waxay ka shaqaysaa waxa weeye dalkan horumarintiisa inta suurtagal ah meel walba, maadaama aysan jirin hay-adaha caalamka aanay si toos ah lacag caddaan aysan ugu wareejinayn Soomaaliya. Intii ugu dambeysay hadda un Prime Ministerka dadaal iyo baryo iyo qaylo uu ku keenay oo Bruxelles hadda socodkii u tegay Belgium uu tegay, maaha lacag kale anagu bannaan nagama soo gelayn oo aan maamulo annaga aanu maamulo. Waa nalal maamulahayaa, waxayna ku xirantahay arrintii haddaa aan kuu sheego ahayd ee dayn cafintii iyo sidee lacag loogu dhiibaa noocaas. Marka hay-adaha looma dhiibo lacagta, waxay soo martaa mashaariic. Waxaa la soo mariyaa wasaaradda maaliyadda iyadaa marka la maamusha hay-adaha caalam. Marka waxaa jira dib u dhiska Soomaaliya in wasaaradda maaliyadda ay qayb weyn ku leedahay. Waxa weeye mashaariic yar yara oo waxtar weyn u leh dowlad goboleedyada iyo gobollada iyo degmooyinka ayay lacagtooda waxaa la soo mariyaa wasaaradda maaliyadda iyadaana maamusha oo hay-adaha gacanta kula haya. Waxay ahayd mashaariicdaas tan hadda Bayraban u tegay ayaa ka mid ahaa wadda laamiya ilaa 3 kilomitir bara oo ay wasaaradda maaliyaddu qandaraas ku bixisay oo la dhisay dhamaaday magaciisa inaan ku wareejiyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidaasi lama tan keliya ma ahayn, waxaa jiray mashaariic kale oo haddaba dhammaatay mar dhow insha allah aan tegi doono. Kismaaya laga dhisay waxa weeye xarunta cadaaladda meesha lagu qaadi lahaa. Waxaa ka mid ah galmudug degmada Bandeeradley la yiraahdo oo iyadana laga dhisaayo waa district cusub weye, degmo cusub waxaa loo dhisaayay meesha ay degi lahayd dowladda hoose, xaruntii dowladda hoose iyo maamulkooda. Waxaa ka mid ah Puntland oo iyadana sidoo kale gaalkacyo dhinaca Puntland laga dhisaayo. Marka waa mashaariic fara badan oo noocaas ah oo awoodda ama dib u dhiska wax weyn ka qaadanaya wasaaradda maaliyadda gacanta ay ku hayso kala duwan. Marka tambaydha kuwaasay ka mid ahay haddii aan ku laabano arrinta ra-iisul wasaaraha Brussels shirka uga qayb galay, waxaa qayb ka ahaa in 100 milyan miisaaniyadda lagu kabayo. Qaabka miisaaniyadda goormay noqonaysaa in kabkaas la helo? Maxaasa mataqaanaa fursada uu ku jiro 100 milyan? Runtii ra-iisul wasaaraha aad ugu mahadsan yahay waa markii ugu horreysay. Runtii dadaa ereygaas dhibbaysa markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya lagu aamino lagu kabo miisaaniyaddeeda lacag intaa dhan. Adduunka ma jirto meel dowlad shaqaalaheeda mushaharkeeda la bixiyo ama ciidankeeda la bixiyo. Waa meelaha ugu fudud oo dowladnimada laga rabo inay ku dhisnaato, oo la doonahay haddii dowlad la sheeganahayo in la bixiyo. Dowladdan hadda runtii Xasan Cali Khayr madaxda uu ku yahay dagaal badan waxay ku martay mar walbaba in shaqaalaha mushaharkoodii waqtigooda lagu siiyo. Wax walba waa ka horumaray. Mudnaanta kale waxay ahayd ciidamada mar walbaba mushaharkoodii la siiyo. Wax shaqo kale kasta hadday istaagayso ayuu ku adkaystay siyaasadiisana sidaa ku dhisnada dowladdu sidaa ku dhisnay. Runtii annaguna taasaan ku shaqeynaa. Marka waxaad arkaysaa dad cabanayo dhismaha wada joogsaday wax baan rabay. Siyaasadda dowladda waxay ku dhisantahay in la horumariyo lagu horumariyo. Marka taa waxay keentaa marka dowladdi in la aamini karo. At least wataan ku leeyahay dowladnimada waxa ugu sahla oo ugu koobaad waxay tahay dowladdu mushaharkeeda inay bixin karto iyo shaqaalaheeda. Taa waxay keentaa marka siyaasadda noocaas ah in shirkii hadda uu tegay Prime Ministerka Belgium runtii aada buu miiska uga raacay oo qayliyo magaciisa wax qabada ilaa $100 milyan oo runtii gacanta dowladda soo galay laguna kabaayo miisaaniyadda dowladda. Waa kow waa markii noogu horreysay. Waxa kale waxay iska hayeen macaawanooyin
tuurtuur ah laakiin tana waxa weeye budget supporta la yihahdo miisaanida lagu kabahaya. Waxyaabaha ugu weyn oo siyaasada dowladda ka mida waxay tahay marba haddii lagu guuleysto in la bixiyo mushaarki nooc kasta dagaal kasta in lagu bixiyo macnaa dadaal kasta in la sameeyo la bixiyo waxaa soo hara dowladda waxaa lagu yaqaan waxay tahay in ay adeeg bulsho bixiso iskuulaadkii caafimaadkii iyo waxay la midka ah waa bilowna sanadkan waa markii ugu horreysay iyadana la bixiyo ay dowladdu ku talagasho inay iskuulaad iyadu ay leedahay ay socod siiso. Tallaabo waxay ahayd adduunka siyaasadda dowladda ay ku tusaysay in aanu ka soo baxno marka wixii ahaa mushaarsiinta markaan waajibaadkii dowladda la rabay oo ahay in caafimaadkii wax lacagaa loogu daray oo dowladda soomaaliyeed iyadu isa saartay ma ahan da wax banaanka laga keenaa maan waxay u ahayd iyadana tusaalo dhiirigelina tusaale ay ku dhiiradaan deeq bixiyaasha markeeda Soomaali iskuula dhisaysa macalimiin bay mushaar siinaysaa caafimaad bay ka shaqaynaysaa ta nimanka waa soo noolaadeen wey marka noloshay ka mid tahay siyaasadan oo ay keentay boqolka milyan waa loo fariisan waa la go-aamin tibaa loo ogi weliba gaar ahaan iskuulaadka iyo caafimaadka iyo infrastructureka iyo waxa noocaas in lagu moyso marka waxay ahayd arrin marka lacagtaas midowgii yurub baa bixinaya midowgii yurub baa bixinaya yurub baa bixinaya horta la bixinaya marka gormee la bixinaya lacagtaas disponi waxa weye miisaanada lixda bilood ugu horreysa ugu dambeysa bishaba waa shaqo galeysaa waa tahay waayahay aada baad u mahadsantahay wasiir waxaan rabnaa dhinaca taleefanada inaan iyagana markooda fursad siino daawad yaal dhegeystayaal wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ayaa nala jooga oo maaliyadda soomaaliya ayaan ka hadlaynaa daawadaha ugu horeeya haddii aan fursad siino khadka soo galay halow haddii u maqlayo daawadahaas halow halo asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu walaal soo dhowow magacaaga iyo halkaad joogto jimca wanaagsan faysal muuse tvga qaranka soomaaliyeed iyo wasiirka wasiirka cabdirabsa cabdullahi sheekh cali qalluco waa in salaama jimca wanaagsan magacaygu waa cabdullahi cali jooga degmada yaashid cabdullahi soo dhowow faysal waa dhowahay waxaan rabaa wasiirka horta aad u mahadsan yahay annaga waxaan nahay shacabkii la xisaabtami lahaa wasaaradda iyo wasiirada iyo xukuumadda sababtoo ah annaga baarlamaanna ma nihin meel kale ma nihin idaacadaad iyo tvyadun baan ka xisaabtanaa wasiir waxaan rabaa inaad dhowr su-aal ku weydiiyo weliba adiga waxaan kuu tuhmayaa nin brofesora weliba ishay dalkan in muddaha joogay wasiirta maalidda doctor cabdiraxmaan bayle waa wasiirta keliya hool muuqda qabtay aaminsanahay mudan waxaan rabaa inaad wax kaa weydiiyo su-aal ku saabsan lacagta iyo arrimaha canshuuraha mudane wasiir dalkeennu waa dalka keliya ee bankigiisa aysan ku jirin lacag shili soomaaliya dabcan maanta haddii aan boqdo bangi dhexe lacag shili soomaali kuma soo arkaayo orta maxaa sababa waa midda koowaad waa su-aasha koowaad taas tan labaad waxaa sheegtay canshuuraha la midaynaayo maamul goboleedyada mudane wasiir waxaan ognahay oo aan baahnay fahneen dowladda soomaaliya keliya inay canshuur ka qaado shacabka ku nool gobolka banaadir saddexda dowlad ugu horeysa waad gudoomiyaha gobolka xilku hayay waxaa soo xaratay 42 million adiga 43 million lacag ku dhow mudan wasiir 43 million shacab gobolka banaadir caafimaad kumaysan helin iskuul kuma helin dowladda waxay dib u noqotay annaga marka haddii aanahay shacab gobolka banaadir lacagtina waa laga qaadayna maxaad noo sameysen waa mid kood wadooyin kuwa laga xagta wax uga waracan ta saddexaad araba inaan ku weydiiyo waxa weeye wasiir 400 million oo hadda ra-iisul wasaaraha oo sheegay in lagu kabaayo miisaaniyadda mudan wasiir soo kama wanaagsana mar walba inta aan isheeg qeyldhaan aan dibadda utegi lahayn iyo isheeg maxaa dhihi jiray tuugmo inaan kaabayaasha dhaqaalaha aan dayactirano oo aan soo saarano sida beeraheena hadda wubiyadii way buuxsameen way soo daateen soo kama wanaagsana in markii wubiyada ay guraan in bacaadkii laga saaro beeraheena aan qolano muuskiina aan dhowsano war dowladdu miyay keliya ku tiirsan tahay inay tuugmo iyo dhaqaalo dibadu aado faysal maadsantahay wasiir fala maadsanyahay aad baad umahadsan tahay cabdullaahi cali waayahay qof kale aan siiyo daawadaha kale ku jira halow halow daawadaha halow
السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ولال سودو marka hore waan ku salaamayaa adiga iyo wasiirka ku jira barnaamijka. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Magacaygu waa Idris Maxamed Cali oo kaala soo hadlaya Wardhiigle. Idris sodo, walaal, waxaan rabaa inaan wasiirka weydiiyo su-aal ku saabsan dhanka waxbarashada iyo dadka ay u diyaariyeen. Ana waxaan ahay arday dhigta jaamacadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan weydiinaa maxaa uga qorshaysan سمعت عن عدة أمور صومارية. سؤال شاطر، وتعال صومة؟ آه. أتفضل مع سنت هاي واي. تاوضح كلا كوجر سدحات. سيان مسي وزير كمر وجود جد بيو. تاوضح كلا كوجر قد كهدي ومغلا يا هلو. هلو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ولا الصد هو مجا عيوه الكات كسو هذلس. magacaygu waa Yuusuf Xuseen Maxamed, waxaan joogaa degmada Dhexkeeley. Adiga iyo wasiir qalooco wasiirka wasaaradda maaliyadda wax dhayla horta kuma hayno, waa wasaaradda maaliyadda aad bay ushaqeynaysaa, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan raisay u kala magacsiisan iyo agaasimayaashooda isku duuban. wax dhayla kuma hayno. Shaqaalihii dowladda waxaan arkaynaa bil weliba looguma baran dowladihii horey in bil weliba mushaar la helo 30 sano. hadda waxaan ognahay dowladdan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Qaayre in bil weliba mushaharka shaqaalaha afka hore laga qaato. lacagahaasna maasha allah uu shaqaalahaasi dad baa si dulmoolo mahad balaaran waa looga hayaa. shaqaalahaas aad bay u ammaanayeen, anaga wax dhayla uma hayno. middeeda kale waxaan weydiinaynaa lacagihii mar kasta waxaa lasoo hadal qaadaa deyntii oo 6 bilood oo sidaan ku marlayno oo mar kasta waa la bixinaa, leh waqti cayiman ay ku bixiyaan. wasaaradda ma u qorshaysan tahay mise waa un iska Yuusuf? Yuusuf adigoo raalli ah, deyntaasi noo cadee bal maxaad deyntaas ula jeedaa, noo faahfaahi. shaqaalaha oo 6 bilood oo lasoo dhaafo dowladdii hore oo cadashay. aad baan ku fahmay. waaya Yuusuf, aad baad umahadsan tahay. wasiir haye, 3 su'aalood baan soo weydiiyey. su-aasha ugu soo horeysa Cabdullaahi Cali wuxuu ka hadlay bankiga dhexe Soomaaliya Shirin Soomaaliya inaysan ku jirin. su-aasha labaadna waxaan soo weydiiyey Idris oo arday ah oo jaamacad umada dhismaheeda iyo Yuusuf ugu dambeeyey. bismillaahi raxmaan raxiim. waxaan u malaynayaa horeyna u sheegay shilin Soomaaliya sharci ahaan uu jiraa, sharci ahaan waa lacag legal ah oo jirta weli. laakiin maxaa dhacay? waxaa dhacay wuxuu dalkii waa burburay, burbur xoog leh ku dhacay. shilin Soomaaligii bankiga dhexe ku jiray waa xusuustaa dagaaladii markay socdeen meelahaas aan oo marahay waxaan arki jiray isagoo dhulka wada daadsan. bankiga waa la jabiyey, waa la qaatay, shacbiga gacantiisu kale. marka meesha aad dareemaysaa waa taas. bankiga dhexena ma daabicin lacag dambe, mana daabici karin. waxaa wixii gacantiisa ku jira hadday baxeen. lacagta kale aad aragto lasoo daabaco waa lacag false wey, lacagta dadka lagu dhaco wey. marka dowladdu lacag inay soo daabacdo dad dhacdana diyaar uma aha. marka waxay sii dhaawici lahayd un dhaqaalaha iyo ummadda. taasaa keentay haddaad aragtid bankiga dhexe in lacag shilin Soomaali ugu weyn oo fara badan uu dalka uu ku maamulo gacantiis kuma jirin. nasiib wanaagka dan iyadii waa baabaaday, waa dhammaatay, waa duqowday. waxaan u malaynayaa bankiga shilin Soomaaligaas markuu gacantiisa ka baxay ee maanta inta u dhexaysa wiilkii dhasha maanta, waxaan u malaynaa wiilkiisa iyo isgarab socdaan. marka lagama fili karo bankiga dhexe inuu lacagtii shilin Soomaaliga hayo. taasaa keenaysa lacag la-aanta aad sheegaysa. su-aasha labaad haddaan u gudbo, jaamacadda ummadda aad u mahadsan tahay, waa meeshaan kasoo askumay, waa aqaan, waan dadka ku dagaalamayaan, haddana waa ku noqdo macalin aan ahay, ma aha inaan ka tegay macalinimadeyda hore, waa u noqdo dalkan waxaan u qaban karo inaan la qabto. jaamacadda dadka u qayliya ayaan ka mid ahay oo hormuudka u ah. insha allah way socotaa, waa hadda waxa weeye
maxaa la yidhahda soomaalida wax aduud wax hadda la bilaabayo mar labaad macalimiintii cuslaa ee adduunka laga yaqiin dalka waa ka tegeen waa dhinteen qaarkood laakiin waxaan kuu sheegayaa waa arrin wadnaha kaga taalla dowladda soomaaliyeed gaar ahaan madaxweyne farmaajo aad arkaysid mar walbaba markii jaamacaddii gahayr lasoo celinayna taagnaa macalimiintana ku dadaala inay dib soo noqdaan marka rajo weyna laga qabaa jaamacaddu inay soo noqoto culayska weyn waa culays dhaqaale wey dhismooyinkeedii haddaad aragtid badankoodu ama waa burbureen ama qolooyinkan la yidhaahdo barakacyaasha ayaa degay jaamacadda ummadda soomaaliyeed waxay ahayd jaamacadaha ugu waaweyn afrika kumaan kun arday ayaa ku jirtay awooddii berigaa maanta lama laha laakiinse dadaalkaasi waa u jiraa qorshahaasi waa u jiraa guddoomiyaha jaamacadda markaad aragtay mar walbaba arrintaasuu dabada ka wadaa haddana waaba soo kortay kumaan kun arday ayaa dhigata marka waxaan rajaynaynaa in ay jaamacaddu sideedii iyo ka fiican ku soo noqoto yuusuf waxaa ugu muhiimsanayd arrinta deynta lixda bilood arrin kale yuusuf weydiiyey oo ahayd deyntii dowladdii hore ay ka tagtay lix bilood taa keliya maa deymo fara badan ayaa looga tegay dowladdan runtii tii horena waa ku jira waa ogaatanna waa ku jiraa waxa waxa keenana wax kale ma ahayn waa tabardarada markaad tiil oo lacag sidee loo helaa ma lahayn haddaad aragtay dowladdan canshuuray soo rogtay ololo badana lagu jiraa tanaa keentay marka in shaqaalihii dowladda ay helaan mushaaradoodii sida loo ku dhigan yahay dibadda oo laleeyahay s m p soomaaliya deynta laga cafiyo deymo daakhalka looga leeyahay ayaa jira mushaaradda shaqaalaha keliya maahena deymo kaloo fara badan marka guddi baa jira loo sameeyey ee deymahaas inay cayimaan ay kala saarsaaraan marka halkaasay ku jirtaa runtiina waa la isku soo qaaday dowladdana waxay ku dadaalaysaa bal marka hore kuwan hadda la hayo in la qanciyo wixii soo harana ee wixii deyn lagu lahaa dowladda daakhilka ah ay ugu horeeyaan shaqaalaha xildhibaanadii shaqada ka fariista oo ka baxay wasiiradii hore annagaas kula hadlaya wasiirka ah ayay lix bilood mushaar iga baqanta marka macnaas la baas waa la helayaa waanu ku dadaalaynaa inay soo baa helo waa tahay waayahay wasiir aada baad umahadsan tahay sidaad uga jawaabtay su-aalahaas haddaan ku laabano arrinta shilin soomaaliga waxaa jiray saas oo kale heshiis i m f iyo wasaaradda maaliyadda ay ka wada shaqeynayeen heshiiskii ma la gaaray marxaladii daabacaadda uu ku dhowaa wuxuu geli doonaa insha allah qeybta labaad laba arrimood oo culus oo waaweyn ayaa saddex baan idhaahda ayaa lacagtaas daabacaadeeda u baahantaa in xalli loo helo meeshii aan joognay intaanan bilaabin s m p-ga waa ka soo dhowaanay hadda laakiin weli wax baa noo dhiman ma aha berri in lasoo daabacayo dadku sidaa inay u fikiraan ma aha awalan waxa weeye daabacaadda lacagta lafteeda ayaa qaali ah waxaan u malaynhayaa ilaa iyo konton milyan oo dollar keligeed inaad daabacdad keliya ayaa loo baahnaanaya ta labaad waxaa loo baahnaanaya waa lacagtu lacagta lacagaa ilaalisa lacagta waa inay leedahay wax ilaaliya waxa weeye deposit ayaan laka doonayaa markuu ugu yaryahay 100 million oo dollar oo meel la dhigahayo aanan la isticmaalayn aanan deyn ahayn ama la dhigahayo lagu ilaalinahayo lacagtaas la daabacay marka waa qeybta labaad oo saddexaad oo culayska ku ah ta labaad waa nabadgelyada dalka lacagtu meelay ku socotay u baahanta waxaan xusuustaa waagii dagaalka sokeeyo soomaaliya uu ka dhacay waxaa dowladdii waagaas aysan dhicin waxaa u diyaarsanayd lacag ay rabtay waxaa kor u kacay sicir bararka marka in hoos loo dhigo lacag kale ayaa la daabacay oo lacagta shilin soomaaliga midkan baalweynka hadda ka xoog badan oo waxaa la yidhaahdaa hi
highly empowered money aa la yidhaha empowered money oo dadku magaca ugu yeelanoo na la dhihi jiray waa hirgeli weyse lacagti waa la keena waa socon weyse maxaa yeele meel lagu socodsiiyo male nabadgelyo haddaana loo helin lacagtu ma soconayso marka inahaas iyo ina lamid ah ayaa culayskeeda uu yahay laakiin waddadii lagu daabici lahaa wasaaradda maaliyadda way ku taagan tahay waana ku dadaalaynaa inu taabo waayahay taas waa rasmi ahaan marka lama ogaan karo xilliga noqonayso mise marxaladaasxilligade culayskeesa jira waana ma foga waxa weye maxaa la dhihi jiray xaal xamar aad ka raadis muraayadaa kaa xigta oo kale wey boqol iyo konton milyan maanta haddiina la sii berito waa daabici karaa laakiin waxay u baahan tahay waa keligeedaa rabta lacag waayo nidaamka oo transbarsiga ama daahfurnaanta maaliyadda maxaa daraasado loogu sameyn waayo si loo ogaado daahfurnaanta maaliyadda soomaaliya meesha ay ka gaartay ma jiraan daraasado la sameeyey waa mahadsan tahay daraasad uma baahno waa daahfuran tahay maanta cid allaala ciday doontaa systemal ayaa adduunka waa laga tegay wixii warqad lagu shaqeyn jiray miisaaniddu budgetku waa computerized kharashka waa computerized oo la arkaya batonka markaad taabatid waxaad arki kartaa hadday hay-ad wax soo dalbato ama wixii soo dalbato inay batonkaa taabanaysa inay lacag ugu jirto in kale budgetka waa arkaysaa waxaad arkaysaa shilinka ay kharash gelaysa waad arkaysaa waxa ay ku kharash gelaysa meeshay u dirta marka daahfurnaanta wasaaradda maaliyadda waa diyaar cidi doonta lakiin xajmiga ay gaarsiisan tahay ya halkay ay gaartay daahfurnaanta waxa weeye keliya waxaa wacyigelin in la sameeyo dadka ay gaarto weliba gaar ahaan aqoonyahanada aqoonta u leh qaabka maamulka maaliyadda waa diyaarsan tahay the only thing waxay ahayd in aanu xoogaa inaan ka yara gaabinaad moodaa inaanu siino wacyigelin sida websitekaad ka arki kartaa waxaad arki kartaa budget systemka financialka oo dhan aad arki kartaa maalintaas shilinka baxaya ee wasaaraddu ay bixinayso maxaa la yihahda xisaabyaha guud ogolaanayo oo maxaa la yihahda hantidhowrka uu ilaalinayo bankiga tegayso waa la arki karaa daahfurnaanta wasaaradda maaliyadda ee haysato waxaan u malaynaa dowlado badan inaan kaga horrayno dhinacaas maxaa yeele waana ku dhibay lacagta inteed geyseen waxaana jirina dadka laga sheegaa maantay soomaalida waxaan ku qancinaynaa daahfurnaan cad inay leedahay waxaa laaban keliya wacyigelin iyo annagoo websaytada ku daadin dadka ay arkaan shilinka soo ogaadodhaqdhaqaaqa wasaaradda waya dhinaca taleefanada marka ku laabanayna daawadayaasha si aan fursad u siino mar kale daawadaha soo galay qadka haddii uu maqlayo hallow assalaamu calaykum walaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu waa maxamed cabdullaahi maxamed joogana degmada waaberi maxamed cabdullaahi soo dhowow wasiir ku-xigeenkan waa salaama iyo inta iga daawanaysa telefishinka qaranka soomaaliyeed ee s n t v barnaamijka haddaan hore usii galo laba su-aalna waa watay midna waxawaa dhiirigelin aan dhiirigelinayo wasaaradda maaliyadda sida hufnaanta le ay u shaqeynaysa ayna fayda duwan tahay wasaaradihii hore ee dalka soo maray oo dhanka maaliyadda ah oo qaab hufnaan ay ugu shaqeynaysa taasina waxaa leeyahay waa ku meesan tihiin waxaa muujiseen waddankan in loo baahan yahay isla xisaabtan iyo in la ilaaliyo musuqa laba su-aal aan weydinayo wasiirka waxaa waaye guddiga shaqaalaha reedka waxay sameeyaan rukseen iyaga iyo agaasimyaal ama qof markaas inay isfahmaan qof shaqaale ah in lagu xadgudbo oo xaquuqdiisa budget asagoo leh budgetkiisa oo qofka lagu bedelo marka qaabkaas sidee u dabagashaan tan labaadna qofka cabasho qabo oo shaqaale dowladeed ah markii oo arrin noocaas ah lagu sameeyo sidoo wasaaradda maaliyadda ugu imaanaya oo cabashadiisa ama arrintiisa inuu ogaado oo rabo oo dhowr bilood aan mishaar qaadan marka maxamed cabdullaahi qadka kale halow leenka kale soo galay haddii u maqlay halow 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 ha walaal barnaamijkaa toos ugu jirta haddii aad maqlayso magaca iyo halkaad kasoo hadlayso maasha allah degdegay magacayga waxaa la yihahda yaasiin cabdullahi cabdi waxaan deganahay walaal waddanka sweden magaalada gotenbor la yihaahdo waa adisan wasiirka
markuu dowlad wanaag gaafeeday wadanka markii waagii hore waxaa jiri jiray in dadka la wacyigeliyo oo telefishinada iyo raadiyoga iyo si dowladdu macnaha dadku ay ula gartaan tallaabooyinka ay qaadayso. Wasaaradda ama wasiirka iyo xataa telefishinka qaranka soo ma fiicna macnaha dadkii in ay tusaalayaal u sameeyaan, dowlad wanaag u sameeyaan. Yani waxaa la dhahaa waa opinionka dadka, fikirkooda tatitutiba loo bedelaa. Wadanka muddo fara badan hadeertaan qolooyin diiniyan iyo waxba diiniya baa iska haysto, qaraxi balaayo iyo xitaa waxay la cabsanayaan fikirkooda inay sheegaan. So marka sama wanaagsana inaad idinku tallaabada hore intaad qaadaan aad tustaan dowladduba waxa ay tahay. Maalinta weyta waxaa jirtay in ganacsadayaashii markii la yiri war yani 5% uun bixiya oo cashuur ah inay xataaba kasoo horjeesteen ay u haystaanba dowladnimaduba inay tahayma lacag banaanka laga dawarsado dadka wadanka iskaleba aanis wax shaqa ku lahayn dowladdu. Marka maxaa idinkaga qorshaysan ama telefishin ahaan Somali National Television ahaan iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaarad walba oo wadanka yani ka jirto? Waxaan arkaa idinku laftiina markaad wax qoraysaan Soomaaligiiba xataa qoraalkiisii dibigii ku yahay markaad qoraysaan waxyaalo dowladdu waxaanaa soo saartay Ingiriiska. Yaasiin, waa mahadsan tahay raygaaga aada u garanay. Wax su-aalo wasiirka u qabto ma jiraan? Muhiim inaad kala ogaataan waqtigii siyaad barre xataa United Nationska markuu tago Afsoomaali buu ku hadli jiray, waa loo turjumi jiray. Yaasiin, aada kuu fahna walaal, raygaaga su-aal aad qabto ma jirtaa? Waxaan rabaa qorshaha idinkaga qorshaysan muxuu yahay yani inaad dadkii wacyigelin ku sameysaan. Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, inkastoo mawduuc uusan ahayn hadda hawlaha telefishinka inaan ka hadalno wasaaradda maaliyadda, dabcan barnaamijka u fadhino ayaa qayb ka ah wacyigelinta si loo ogaado tallaabooyinka wasaaraddu qaaday. Aad baad u mahadsan tahay Yaasiin. Waayahay, waxaa kuu soo gudbinayaa wasiir Maxamed Cabdullaahi oo ka hadlay arrinta guddiga shaqaalaha rayid. Aada u mahadsan tahay Maxamed Cabdullaahi. Horta anagu waxaan mas-uul ka nahay waa maaliyadda. Dowladdu waa xubno badan tahay, wasaaraddu war faafinta ay jirto, war faafina shaqo ku leedahay. Maaliyaddu canshuur aruurin iyo mushaar bixin iyo waxaas ay shaqo ku leedahay. Wasaaradda shaqada ayadaa shaqaalaha iyo waxa ku leh. Inkastoo sidaa ay tahay, waa soo dhex gelaynaa meelahaan kasoo gelayna, miisaaniyaddan kasoo gelayna. Annagu waxa weeye ka wasaarad maaliyad ahaan waxaynu haysanaa shaqaalaha dowladanu haynaa. Waxaan ku haynaa waxa waa inta dowladda u qoran register garaysan, miisaaniyadda lacagta ku leh oo aan siinaa. Waxa weeye qof aan miisaaniyadda ku jirin haddii magaciisa la keeno dee meelaan ka keenna oo male wax ma bixin karno, lama heli karo. Qof miisaaniyadda ku jirana kama saari karno oo waa inaan siinaa mushaharkiisa, xaq uu leeyahay. Laakiin ruqsayn iyo bedel iyo mushaar u kordhin wax noocaas ah waxaa iska leh guddiga shaqaalaha rayidka ah iyo wasaaradda shaqaalaha. Haddiiba ay dhacdo qof meel lagu ogaa oo shaqaale ah, annaga ma tirtiri karno, ma bedeli karno, mushaarkiisa kama goyn karno haddii aanay jirin sabab looga gooyo aysan meesha ku imaan. Marka horta annaga xadkaas ayaan leenahay. Wixii guddiga shaqaalaha rayidka ah la xiriira waxaa lagala xiriirayaa wasaaradda shaqada iyo hay-adaha shaqada kule, qoritaanka iyo ruqsaynta shaqaalaha. Marka taas qof la bedelay, qof la keenay, anagu shaqo kuma leh. Waay, su-aalaheena ku laabanaynaa. Daawadayaal baa khadka ku jira weli. Daawadaha ku jira khadka haddii uu maqlayo, halow. Halo, asalaamu calaykum. Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal soo dhowo, magaca iyo halkaad kasoo hadlayso. Magacaygu waa Yuusuf Sheekh Maxamed oo jooga dalka Koonfur Afrika. Yuusuf, Koonfur Afrika, soo dhowo. Aad baad aad ayaad umahadsan tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda marka sarkhalocuna waa salaamaya. Waxaan jeclahay inaan weydiiyo
mareynta canshuurta oo kale ee gobollada dalka iyo caasimadaba waxay u baahan tahay qaanuun federaala oo yacni waddanka maadaama uu federaal qaatay sharcigii kala caddayn lahaa maamul goboleedku waxa uu yeelanayo iyo maamulka dowladda dhexe waxa ay yeelanayso sharcigaas baarlamaanka mala mas-uul oo ma jira ilan haddii canshuurta dalka oo dhan waa midaynaya waxay u baahan tahay qaanuun cusub oo federaalka aan qaadano ku salaysan oo kala caddaynaya bixinta boosaaso canshuurta laga qaado dowladda dhexe waxa ay ku yeelanayso dowlad goboleedka meesha ka arrimiya waxa uu ku yeelanaya qayn kismaayo kaleeto oo hishabel haddii canshuur qaado kale waxaa ma jira qaanuunkaasi ma baasmaraya baarlamaanka mise waa ku mashquulsantay waaya aad baad umahadsan tahay yuusuf waaya khadka kale xiga halow halo asalaamu calaykum waalaykum salaam walaal barnaamijkaa toos ugu jirtaa magacaagii halkaad kasoo hadlayso walaal magacaagi waa cabdiraxmaan oo joogo magaalada cadaada cabdiraxmaan haye walaal wasiirka waxaana waan u mahadcelinayaa shaqada geesinimada ay wadaan su-aasha aan weydiinayana waxay tahay in muddo isku dhow sanad deegaanadan gobollada dhexe kama aysan shaqaynayn lacagta shilin soomaaliga keliya waxa lagu kala iibsanaya waa lacagta dollarka maraykanka marka annagoo og in karansiga ama lacagtu ay tahay waxyaabaha aasaasiga ee dowladdu ku taagan tahay maxaa diiday in lacag shilin soomaali ah loo soo sameeyo dalka si dadka dhibaatada ay kaga baxaan hadda waxaan u nuqa dadka tabarta daran oo kale ma awoodaan in lacagtaas oo kale ay helaan dadkii iska magaaladu wareegi jiro dadku intaa kula jiraan ma ay heli karaan marka dowladdu taas ayaan rabaa inay ay macnaha jawaab inaga sido aad baad mahadsan tahay cabdiraxmaan qof kale haddii oo saddexaad uu jiro halow daawadaha khadka ku jira halow asalaamu calaykum salaam walaal soo dhowo magaca iyo halkaa kasoo hadlayso jimco wanaagsan waa isalaama adiga iyo wasiirka waxaan leeyahay jimco wanaagsan magacaygu waa cabdulaahi cabdi oo mar kale soo noqday wasiirkana rabo inuu haddana su-aal kale weydiiy maadaama aadan aan hoo u sheegay wasaatanka shacabka iyo madaxda inasan badan ka arkan oo tv un laga gaado haddaan su-aashada saasla wuxuu ku ilaaway wasiirka canshuurta laga qaado gobolka banaadir ma miisaaniyad baa lagu kabaa dowladda mase si kale ku baxdaa ila anaga waxaa laga qaada canshuur tusaale ahaan wasiirka hadii uu la socdo canshuuraha beriga daraad waxaa dhacday in degmooyinka gobolka banaadir iskuulada ku yaala loogu yeeray laamaha oo degmooyinka waxaana la dhahay calaa arday waa inuu dhiibaa $1,000 oo lagu dhisa degmada haddana gurihii $20 canshuura laga qaadaa codbora kiisaarki dabaqa kii jengadeh marka wasiir mala socoteen canshuuraha beriga horta meesha ay ku baxaan gobolka banaadir waxyaabaa ka socda canshuur ururinta dowladda dhexe iyo waxaa macquula madaxda sare iyo wasaaradda maaliyadda inays iska warqabin mudana wasiir ma ka warqabtaa lacagaha leeyahay degmooyinka urisa ama degmada iska waxu qabsa urisa laakiin hadda canshuur inta lagala qaada haddana la yidhaha degmooyinka la dhisa aad baad umahadsan tahay cabdullaahi cabdi runtii waa su-aal mudan marka la soo celiyey runtii waa wasiir soo dhowow cabdullaahi oona soo weydiiyey yuusuf koofer africa oo sharcigii midaynta canshuuraha cabdullaahi cabdi from koonfurt africa cabdilaahabdi waa yaqshi cabdullaahi cabdi ha cabdullaahi kan yuusuf koofer africa ha yuusuf koonfurt africa waa runtaa waa gacantaa lagu hayaa arrintaas waxa weeye dowladdii hore system ay ku dhisneyd dowlad dhexe xoog leh gobollado dhan gacanta ku haysa iyadu siisa gobollada lacagta canshuurta ka soo qaadata completely waxay ahayd waxaa la yidhahda centralized system systemkan meesha dhexe laga xukumo systemkan maanta aynu qaadanay waxa weeye federal system oo ah in dowlad goboleedii la abuuray ilaa hadda waa 5 iyo gobolka banaadir oo xamara waxa weeye canshuurta dowladda dhexe waxay ku leedahay shacbiga soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan adduunka
waa lagu faanaa canshuur bixinta. Anigu waxaan ahaa canshuur bixiyeen la yidhaah. Eeg, deeqdana la siiyo dad canshuur ay bixiyeen waaye. Dowladda ajnabiga anaga deeqdana siisa, canshuur bixiyaashii haddaba taagan oo weydiiya inteed geyseen, yaad siiseen, maxaad ugu qabateen? Marka dowladdan dhexe maanta dhisan weli muddadii haysaa, thanks to the government, dowladdan maanta jirta waxaan ku dadaalaynaa oo la wadaa prime ministerku nagu hogaaminahayo waxay tahay in dowlad goboleedyadu ay ka qayb galaan canshuur bixinta dowladda dhexe. Maxaa yeele dowladda dhexe xamar keliya dowladdu maaha, dalka oo dhan ay dowladdu tahay. Marka waa waxa weye waxaa la yidhahda fiscal federalism gacantaa lagu hayaa, waa bilownay. Hadda waxay ka midaysan yihiin canshuurta qaadka iyo sigaarka iyo wixii lamid a gobolada dowlad goboleedyadu waa ka wada siman yihiin. Waxaa hadda socda in canshuurtii dowladda sideedaba canshuurta oo dhan in la mideeyo from statekan Kismaayo ilaa Puntland. Wasiiradii ayaa la shiray, way socotaa arrintaas. Insha allahu sanadkan intuusan dhammaan inaan gaarsiino dowladdu inay mideyso macal dowlad goboleedu ka wada heshiiyaan sidii canshuurta loo mideyn lahay qeyb walbana inta ay leedahay ka qaadato. Macal dowlad goboleedu ayagaa laga qaado, xaq bay ku leeyihiin in wax laga siiyo. Dowladda dhexena waa tii hooyadii isku haysa wax oo dhan qeyb ay leedahay. Marka taas intaas ayaan kaaga qancinaya, waa la hayaa. Cabdullaahi Cabdi, arrinta canshuurmahadsan tahay arrinta gobolka Banaadir waa soo noqnoqotay. Su-aashan waxaad moodaa in magacays horta hal xabo dadweynaha Banaadir degan ama ana idhaahda caasimada Soomaaliya waa hooyada Soomaaliya. Hooyo caruurteeda ayadaa korisa, hooyo kale uma koriso. Marka waa run canshuurta waxaa laga qaadaa dekedda Xamar iyo aeroboor Xabar. Dowladda dhexeeda taasi hadda ku maamusha. Haddana waa taa dimaqleysi aan ku leeyahay dowlad goboleedyadana waa lagu socdaa, waa la gaarayaa, waa la soo warijiraa. Laakiin marka soo aragta dowladda Soomaaliyeed waxay ka dhalataa Muqdisho. Waa Muqdishona waa saldhiggii dowladnimada, waa saldhiggii xorribada lagu keenay, waa meesha ay su-aalo ka dhalatay. Fadlan dadkas sida qaldan u sheegaya in laga ilaaliyo baahantaa waa la gaara. Dowladihii kale waa la wadaa, waa bixinayaan. Already waxaanu bilaabnay talaabada ahayd in la mideeyo canshuurta, dowladda dhexena qeybteedii ay qaadato. Insha allah dhowaanna waa gaarana. Waxaa ku jirta su-aashiisa, waxaa ku jirta anu maleynayaa canshuur ma aqaan $5 iyo meel laga qaada sida uga warqabta wasaaradda. Fiiri, canshuuraha waxa weeye laba qaybood ay u kala baxaan sidooda. Qeyb waxaa iskale dowladda dhexe aeroboorka dekedda waxaa laga qaaday aad arag oo dowladda dhexe canshuurtii ay lahayd maaha gobol inuu leeyahy, saas horta inaad u fahamtid. Oo saas waa ka soo qaadana dowladda dhexaale, Kismaayo laga soo qaadayo dowladda dhexe, ma laha gobol, meelay u gaar tahayna ma laha. Laakiin the only thing waxa weeye lama gaarin weli, intaa keliya in loo fahmo. Marka waxay u kala qaybsantahay canshuurta dowladda dhexe canshuurteeda iyo dowladda waxaan dhihi lahaa dowlad goboleedka ama munishiibiyada canshuurta ay qaado. Gobolka Banaadir canshuur u qaada oo madax banaanya kuma faragelino. Sababta loogu bixiyeyba dowladda hoose, dowladda dhexe iyo dowladda hoose, dowladda hoose ma noolaan karta si canshuur qaadanayn. Marka waxaa dhici karta lacagtaas aad sheegaysaa ma aha lacag ay dowladda dhexe qaado, gobolkii baa qaadanay, degmadii asagaa leh, district waa degmada horta nabadda Boondheere maxay ahayd Cabdicasiis waa degmooyin oo hoostaga gobolka. Marka wixii lagu dhisahay wixii la hagaajina waxaas waa gooni. Wasaaradda Maaliyadda waxay ku leedahay qeybo yar ayadaa dhisata, lacagay uleedaha haysataa. Laakiin degmada in la dhiso walaalo maxaa lagu diidaya anagu ma garan, waa munishiibiyo. Marka canshuurahaas waa in la bixiyo, canshuurahaas waa in la bixiyo degmadaa iskale, degma canshuurta saas in loo fahmo oo degmadii kor waxaa ku xukuma gobol. Marka siday ayaga laftooda u kala dad badan yihiin, dhaqaalaha u kala roon yihiin, gobolka ayaa xiriirinayo u kala wareejina. Marka ma aha
cashuurta beriga lagu sheegaya kala qaybsan, waxaa dhici karta guri ama dukaan inay munishiibiyo iyo isugu yimaadaa dowladda dhexe. Dowladda dhexe waxay qaadanaysaa wixii ganacsiga kore ka qaadaa, laakiin laysa fiiri dukaanka ama makhaayadda ama magaaladii uu sakhaynaya. Miyaanan xaq loogu lahayn in la yidhaahdo meesha waa in la xaaqo. Si loo xaaqana waa in shaqaalo loo qoro, si shaqaalo loo qorana waa in lacag loo helo. Qashinka la qaadayana guriga hortiisa laga qaadaya, munishiib yaalla taas. Waa tahay aad baa umahadsantahay wasiir sharxaadaas. Waqtiga aada nooga dhammaaday, waxaan rabaa wasiir laba su-aal oo midda u horeysa ay tahay, dalka waxaa jooga shirkado badan oo ajnabi ah, shirkadahaas canshuuro ma laga qaadaa? Shirkadaha waa laga qaadaa, kuwa dhuumanayana waa jiraan. Kolay hadda waa maqashay VOA-deer waa ka maqlayseen. Waxaa ugu weyn shirkada ku dhex dhuunta Xalana meesha la yiraa, runtii dagaal adag ayaan la galay. Arrinta ilaa ay gaartay meelaha ugu sarreeya adduunka, marka shirkadahaas waxay badanaa dadku indhaha ku hayaan. Wax horay heshiisyo loo gaaray oo ay si khaldan intay u fasirteen loogu dabcay ay lacag ku qaadeen, lacagta ay ku baaqanayso. Insha allah waa daba taagannahay oo soo xaroonaysa. Mana jiri doonto shirkad ajnabi dalka inta iska soo gasha waxay doonto ay ka samayso, male shirkad waa imaan kartaa, waa soo dhoweynaynaa. Dee waxaan u malaynaa khudbadii madaxweynaha dadku inay tusaale ugu fiinaad, waddankan xor weeye, xornimadiisa waa in la ilaaliyo, ciddii soo gelaysa maalgelin oo furanta, laakiin maalgelin ku dhaawacayo maya. Waayahay marka maxaa idi kugu waaweyn ugu dambeyn wasaarad ahaan oo sanadkan aad rabtaan inaad guulo ka gaartaan? Sanadkan waxaa horta muhiimada kowle waxay tahay canshuuraha sideedaba, oo muhiimadana saarayno canshuuraha dekedaha iyo garoomada diyaaradaha ee ka baxsan Muqdisho in canshuurahoodii soo xaroodaan. Bimacnaa dowlad goboleedyada ayagoo lagala heshiinayo dowlad goboleedyada, canshuurtu waa canshuur qaran. Dowlad goboleedkana waxbuu ku leeyahay, maadaama systemkeenu yahay system federaalka ah, la qaatay dowlad goboleed shirar in lagala galahayo. Taas horta waxay noo tahay mudnaanta koowaad, oo marabada dadku soo celceliyaan hal gobol keliya wax laga qaada ay leeyihiin, arrintaa inaanu ka baxno. Ta labaad waxa weeye in dadaal xoog leh la sameeyo oo wacyigelin weyn aan sameeyno dadku inay ogaadaan canshuurtu canshuur aan wasaaradda maalinta qaadato jaabka ku ridato ama dowladdu iska qaadanayso maahana, adeega dadweynaha in lagu soo celiyo ayaa noqonaysa wacyigelin xoog leh inaan dhinaca saarno, dadkana aanu ka dhaadhicino inay canshuurta iska bixiyaan. Canshuurta aad bixinaysa adeega kusoo noqonaysa maahana nin qaadanaya mala. Insha allah waa dadaalayna, dadweynahana waxaan ka codsanaynaa in ay u dabacsanaadaan dhismaha dowladnimadooda, qarannimadooda inay la soo noqdaan. Baashan anugu waxaan nahay adeegayaal keliya. Marka wixii dowladda ka yimaado inaan loo qaadan in ay dowladda ayda wax ku riixayso waxa weeye adeega lagu qaban lahaa keliya. Adigo aada noo diratay ayn baan u daba taagannaa canshuurahan in la bixiyo, dadkuna sidaa ay u fahmaan aanan lagu dhibin dowladda canshuur bixinta in la bixiyo. Taasaan ku dadaalana insha allahu tacaala. Masajkaasa igu dambeeya rugu dadka inaan gaarsiyo canshuurtaa la bixiyo, dowladdana hadalis. Aad baad umahadsantahay wasiir. Waayahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Professor Cabdullaahi Sheekh Cali oo barnaamijka kulanka toddobaadka igala qayb gelaya ayuu ahaa. Wasiir aad baad umahadsantahay, waa kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga. Aad baad umahadsantahay. Barnaamijka kala socoteen telefishinka qaranka iyo sidoo kale radio Muqdisho codka jamhuuriyadda Soomaaliya toddobaadkan intaa ayuu nagayg yahay.